xildhibaan maxamed abdirahmaan maxamed ilka case oo kamid ah xildhibaanada golaha guurtii Soomaaliland kana soo jeeda gobolka saaxil ayaa maanta ka hadlay maalgashiga dekedda berbera ee ay maalgashanayso shirkadda DB World oo maalmihii u dambeeyay hadal hayn badan ka taagnayd waxa xildhibaanku sheegay in ay 30 sanoodood u xidhnaanayso shirkadaasi geesta kale waxa xildhibaanku sheegay in meelahi muhiimka u ahaa ee lagu ballaarin lahaa dekedda la siiyay qaar kamid ah bulshada sidoo kale waxa xildhibaanku xukuumadda u soo jeediyay in ay dhageysato shacabigeega oo ay u dhagan nuglaato kuna qancayso wixii jira dhinaca kale waxa xildhibaanku sheegay in aan waxba laga weydiinin hawshaasi ka mas'uuliyiin ahaan maadaama ay yihiin mudanayaashii laga soo doortay gobolka lana rabo in ay dadkooda qanciyaan oo aan wax tala wadaag ah lagala yeelan hawshaasi dhinaca kale waxa xildhibaanku xukuumadda u soo jeediyay in ay qeexdo xuquuqda shaqaalaha ka shaqeyn dowladda kadda haddii ay dhacdo in ay la jaanqaadi waayaan shirkadda DB World waxa xaqooda noqon doono waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxa xaqiiqa oo aad soo arki kartaan miidiyuhu in deyrar waaweyn lagu deyray in alla intii dekedda iyo haamuhu ku fidayeen siday isu daboolaysa heshiiska maanta aynu la galayna iyo dekedda ha la ballaariyo iyo dhulkii dekeddu ku fidaysay in la bixiyo iyana waa qodob kale meesha yaalla waxaan ognahay in haamaha beebka shidaalka ee ka baxa ee airportka tagaa dhammaan dhulkii uu maryay dayn lagu wareejiyey dayn waa haama waa shidaalka dhuuntii maraysay ka baxaysay haamaha berbera ee geynaysay airportka taasina waa taa waxaan leeyahay waa naftii waxaynu ka hadlaynaa waxa laga qaylinayana waa naftii bulshada cabsida ku jirta in laga saaro xukuumaddu ka saartana waa waajib saaran qodobka labaad ee doonayo inaan usoo noqdo waxa weeye waxaa ku jira heshiiska in 30 sannadood aan dekedo kale laga abuuri karin Soomaaliland oo haddii jayna aynu u helo maalgashi ka helo inooga taya wanaagsan oo ka fiican inaanu ka samayn karin oo minabali ahaan u xidhnaanayo imaaraadka u xidhanayo anigu degaanaa kasoo jeeda xeebta kasoo jeeda ayaa kasoo jeeda mustaqbalka deegaanka iyo dadkaana waxaan u rajaynaynaa in dekedo uga hirgalaan oo dadkeeda iyo ummaddeeduba shaqo abuur ka helaan macnaheedu waxa weeyaan haddii 30 sannadood la rabo in laga xidho ummaddii ummadda xuquuqdeedii halkay saaran tahay shaqo abuurkoodii halku yaallaa dalku in la furfuruu baahintii in la furfuruu baahan yahay in wax in laysu miisaamo u baahan yahay oo mas-uuliyiin baan u nahay golayaal baan ugu jirnaa waxalla waxaan kala soconaa ma jirto iska daa shacbiga kuwa qancin lahaa waa annaga cid alla cid wax noo sheegtay oo arrinka aanu kala hadalay oo nala soo qaaday ma jirto maxaan u sheegaynaa ummadda maxaan u sheegaynaa dadkaanu matalayno maxaan u sheegaynaa qaranka inuu afka inaanu aamusnaano untii arrin noqon mayso boqorre axmed cabdi somali news tv hargeysa